waxyaalaha cajiibka oo aan la yaabno waxaa ka mid ahaa tignikada ciidamada dowladda ayaa issoo baxayaasha ee godob jiraan dhex socotay dadkii oo mudaharaadaya calamadii wata iyo qoryihii dhishikaha ahaa oo dadka dhexdiisa maraya. Runtii arrintaasi arrin laga caroodo ayay ahayd. Waxaa la rabaa in dadku ay si xoriyada usoo baxaan, ciidamada laga fogeeyo, isla markaana gaadiidka dowladda iyo midka aan lagu kambayn garayn. Arrinta arrimo aan cabasho habeenkii dhowaanna ka soo jeedinay, haddana aan ugu baaqayna weeye. Cabashooyin kale waxay naga soo gaarayaan kaamamka dadka degan oo muwaadiniin Soomaaliyeeda Puntlandiisa muddana ku noolaa dalka. Waxaana soo gaaraya in hanjabaad lagu hayo suburloogooyinka dhulka loogu hanjabayo, in lagala wareegayo kaararka iyo raashinka la siiyo, xaqa u leeyihiinoo hay-adaha caalamiga siiyaan oo loo soo marsiiyo hay-adaha iyagu ku shaqale in loogu hanjabayo leeyahay haddii aadan xisbigayaga u codayn. Arrintaas mataqaanaa waxaad kala noqonaynaa wixii aan idinsiin jirnay hay-adaha amniga beek iyo mataqaanaa xisbiyada kaleba. Waxaan usoo jeedaynaa arrinta cabashada in isha lagu hayo oo aan dadka loogu cagajuulayn wixii deeqaha oo mataqaanaa dowladda ay ka heli jireen ama hay-adaha caalamiga ay ka heli jireen. Ugu dambeyntii, xisbiga shaqaalaha waxa uu hadda bilaabay kambeynkiisii maalinta bisha 10-ka ah. Taageerayaasha xisbiga shaqaalaha waxaan ugu baaqaynaa wax xoogsatada danyarta iyo muruqmaalka iyo dadka kale ka tartamaya xisbigaba in ballanteenna tagelinka dambe labada duhurnimo in laysugu yimaado isbartiimada. Waxaa ciyaari doona laba kooxood oo waaweyn oo magaca xisbiga shaqaalaha ku ciyaari doona iyaguna halka iyada. Xisbiga shaqaaluhu waa xisbi matalaya shacabka shaqaalaha. Annagu waxaanu ku imaanaynaa baabuurta dowladda iyo ciidamada iyo mataqaanaa kuwii wasaaradaha ku imaan mayna, annagoo bajaajseeda wadana, dubaha iyo yaambada wadana ayaanu soo gelaynaa. Sida kalena waxaanu ku imaanaynaa annagoo fardihii la yaqaanay ee deegaanka lagu yaqaanay degmada Gurwe, annagoo wadana fardihii lasoo gelaynaa meesha. Marka ciddii isku hadlaynaysa mataqaanaa inay hantida dowladda ama ay ku kaambayn garayso ama magaca dowladnimo, annagu waxaan wadanaa magaca xoogsatada, waxaan wadanaa magaca shaqaalaha, muruqmaalka, cadaaladda. Khudbadda iyada mataqaanaa maalintaasna waxaan ka jeedin doonaa khudbaddii ugu cajiibsanayd ee laga jeediyay halkaa ayaanu diyaarinaa, taasoo taaban doonta qof walba oo shaqaalaha ama guri ha joogo ama meel kale ha joogo, dantooda guud baan ka hadlaynaa. Kusoo dhawaada xisbiga shaqaalaha sukuuratiga ee qof walba oo kambayn garaynaya sukuuratigiisa isaga ayaa mas-uulka, laakiin in lasoo dhexgeliyo mataqaanaa ciidamada iyo mataqaanaa hubkii dowladda dadka dhexdiisa maaha. Sababto waxaan arkaynaa dadkii iyo baabuurtii oo dhinac socota, arrintaasi may ahayn runtii arrin imajka dowladnimada u fiican, ta shacabka u fiican, ta Puntland u fiican. Dadku dimuqraadiyadda iyagaa doonaya jajuub iyo xoogna in lagu soo saaro maaha. Annaga xisbigayagu waa ka soo horjeedaa maadaama aan shaqaalaha magacooda ku tartamayno, qof kasta oo shaqaalaha in si jujuba loogu keeno ama hantida uu xaqa u leeyahay iyo codkiisa uu xaqa u leeyahay in la caburiyo xaq marna yeeli mayno. Waana ka dacwoonana arrinta iyada. annagu cod dheer waxaanu ku leenahay hay-adaha amniga iyo kuwa doorashooyinka mas-uulka ka ah iyo wasaaradda arrimaha gudaha intaba waxaan leenahay waa inaan lagu kambayn garayn, la geynin meelaha kambayn garaynka waxa shacabka ka dhexeeya. Hantida shacabka ka dhexaysa oo dowladdu xisbiga xaakimka gacanta ku hayo waa inaan la keenin goobahaas. Waan ognahay waxaa lagu kambayn garaynayaa inay isan ka badan yihiin wixii xisbiyada loogu talagalay, awood ka badan baa meesha ka muuqata. Taasina maaha wax dadku jeebkooda ay ka bixiyeen. Waxaan ka digaynaa in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad wixii hantiya oo dadka ka dhexeeya si gaar ah inaan loo isticmaalin.